runtii arintan kufsiga waa arin taagan oo aan u baahanahay inaan ka wada hadalno oo aan u baahanahay inaan in badan la iska wareysto. Horta bal maxaa keenay marka waan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan garoobay madashaan aawa oo b d r c noo diyaarisay aan ka qayb galo oo aan qayb ka ahaado. Goobtuna waa goob aada u qurxoon oo saacidaynaysa inaan muddo ku wada hadli karno oon isdhegaysan karno. Mahadcelinta iyo salaanta kadib, runtii arintan kufsiga waa arin soo noqnoqotay oo weliba soo badanaysa. Kufsi maahanoo dhammaantan waxaa ku darsamay kufsi dil la socdo. Dhowr kiis oo runtii aada u adag ayaa ka soo baxay Puntland, dhammaan dalkeennay ka soo baxeen. Kiiskii ugu horreeyay la yaabnay wuxuu ahaa caasho yar ilaa u naxariisto gabadhaas yartaa markii la kufsaday, weliba kufsay wadareed markii la kufsay kadibna la dilay. Waxaa ku xigay ilmo yaroo lagu kufsaday afgooyey, waxaa ku sii xigay gabar xabad lagu dhuftay markii la kufsay kadib xubinta taranka laga shuudgaray, waxaa ku sii xigtay mid kale oo hadda isbuuc uun taalo isbitaal Digfeer aan ka soo tagay Boosaaso laga keenay, iyadana markii la kufsaday kadib la shuudgareeyay. Runtii kufsiga beryihii hore waxaan maqli jirnay goobaha ay muryaantu joogaan ama isbaarada oo kale ayaa gabar waa la dhacay waa la kufsay maqli jirnay, laakiin lama maqli jirin magaalo ama dhexdeeda ama meel oo markaas muryaan joogin ayaa gabar lagu kufsaday. Waa wax nagu cusub. Waxaa isweydiin muda marka in la iskufsado markhaati loo samaysto saddex qofood afar qofood oo muslim ah oo Soomaali ah ay si wadar ay u sameeyaan kadibna ay qofkii dilaan wax keeni karo. Waa su-aal runtii isweydiin mudan. Waa waxaan la yaabnay oon la yaabnay oo meeshay ka socdaana ka sii weynay dhinac loo qaadaa la ka sii waayay runtii oo la garan waayey. Bal meeshaan u qaadno in dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ama rag ah inta iyagoo gruub ah ay gabar wada kufsadaan haddana ay isla gartaan inay dilaan waa wax lala yaabo oo damiirka iyo qof bini aadan aan fahmi karin. Waa arrin runtii amkaaq iyo yaab nagu noqotay. Waa wax oo haddana hal mar ma dhicina way soo noqdeen. Taan la yaabnayna haddana waxaaba sii kordhay. Markaan aniga quustay waxay ahayd markaan la kulmay gabar saddex jir ah iyo mid afar jir ah oo dugsi ka timid oo niman waaweyn oo hal maaha saddex iyo afar intay qaateen baabuur ku qaateen oo habeen gurigooda soo seexiyeen oo soo kufsadeen subaxii la soo dhigay laamiga ilmihii yaraay afar jirka ah. Bal ilaahay idinku dhaarshay afar jir maxaa laga kufsadaa? Inaa lillaahi wa inaa ilayhi waxaan la yaabnay. Reer xamarka markay saacadaas ay joogtay yaaban waxay dhaa unakaa yaabnay unakaa yaabnay waa yaabnay. Marka waa yaabnay runtii aadan u yaabnay. Waxaan meeshay ka socdaanan garan weynay. Waa wax dhaqankeeni aan ahayn, waxaa waa wax diinteeni islaamka aan ogolayn. Waxaan u baahannahay marka wacyigelin badan in laga sameeyo. Runtii falka caasho yar sida loo xaliyay Puntland oo cadaaladda loo mariyay aad baan ugu faraxnay. Dowladda Puntland iyo dhammaan intii ka shaqaysay mahadaa ka gaadho aad baan ugu faraxsanahay saad u xaliteen. In lagu dhiiran marka waxaa waaye in la mariyo sidii loogu talagalay loo maareeyo oo cadaalad la mariyo qofkii dembigaas falkaas foosha xun ku kaco. Waxaan kaloo u baahanahay riboodadii in la keeno oo riboodadii la helo oo na soo gaaraan wasaaradihii ay soo gaaraan guddidii xaquuqul insaanka ay soo gaaraan lawyeriskii ay helaan ay dhakhaatiirta booliiska amniga si wada jir ah loogu wada shaqeeyo oo arintaas si loo qaato oo bulshanimay ceeb nagu tahay. Barnimayo waxaa ceeb nagu ah inaan dhiigga islaamka in la isdilo ay Soomaali caadi ka noqotoon la qabsanaa dhibaato noogu filan. In qolyo ay qarax intay soo abaabulaan boqol qofood oo Soomaali aan waxba galabsan in la laayo, haddana annagoo dhan tacsiyuun la fadhinoon maskaxdeena lala qabsiyaan nagu ahayd wax cajiib ah. Kuma darsan karno dan kufsi inaan la qabsano. Wax lagu darsan kara ma in maskaxdeena la isku dayo inaan gabadh baa la kufsaday waa la dilay aan haddana la qabsano. Ma la qabsan karno, dhibay nagu tahay. Gabdhahana naftirkoodan waxaa laga rabaa wacyigelinta kadib gabdhaha Soomaaliyeed iyagana indhaadeeg inay iska dhaafaan. Nin aadan ka siino Facebook la soo hadal walaalay hala kulmay maba taqaanid si ay ula kulantay. Wallaahi waa indhaadeeg inaad nin aadan ka siin oo Facebook ku jiro oo unknown magaciisa yahay kula hadlo ku yiraahdo Muqdishaan kula jooga waa bar isku kaayakeen intaad degdeg tirahdo ninkii la kulantid aadan ogeyn buu ninku ka shaqeeyo wuxuu yahay. War kuwaa taqaanid la sheekaysto oo hooyadood iyo aabahood iyo familkooda wax kugu sameeyaad soo qaban kartid
mid adigaad meelaad u raacday aan jirin oo aadan garanayno facebook aad isku barateen hala kulmina indhaadeeg oo waali ah waaye iska dhaafa taas nimanka dadkan waa la fahmi karaa nin waa fahmi kara nimanku waan markaan yarayno iskuulada aan dhigan jirnay wiilashu waa kala naqaana wiilku wax barto tukado ilaahaygii isku xidhanoo wiil hagaagsan ay midka yaal suuqa banooniga intuu kusoo daabeenki seexdoon waxba baraninoo waa kala taqaana marka why do you want inaad nin oo yaal suuqad u jeedid inuu dalbalwad leeyahay oo seegseeg yahay wax baraninoo hagaagsanayn oo wax kas ka suuro maxay ula kulmaysaa gabdhayahow naga daaya idinkale idima calaan cali karnay all the time hala kulmina nimanka aadan ka seynin iska soo baara hooyooyinka oo ilmaha yarara haystaan ilmihiina ka taxdira ilmihiina halaga taxdiro ha lagu hubso iskuulka inay gaareen dugsiga ku hubsada inay soo noqdeen qof weyn ku dara taasna anagana taxdirka dhinaceena nimankii waa u jeediine taxdirka anagana aan dadaalno bal dadaalka dhinaceena ha laga helo wacyigelin badanna in laga sameeyo arintan dhammaan culimada soomaaliyeed inay arintan ka hadlaan masaajidadii looga hadlo oo dhammaan goobaha looga hadlo oo dhallinyarada in isku baraarujiso gabdhagabdhaas dhallinyarada soomaaliyeed oo wiilasha ahna walaalihiin gabdhaha ah bal ka warhaayo oo socodkeeda la socda anaga markaan yarayn wiil walaalahayn waa ka cabsan jirnay haddaad wiil salaamaysidoo daris yihiin oo abbaa isee tahay ku dhaho hadduu walaalkaa soo socdo maxaanoo la hadashay markuu baxaa la salaaqa qaadi jiray waqtigay ahayd laakiin hadda ma ogi gabdhihii weesi bay u saaxiiboono waaba la isku ogol yahay bal gabdhaha ka warhaayo idinkoon handadin oo haddana aan ma lihi yacni hala cabiriyo laakiin haddana ha laga warhaayo hala tale hala siyo baayo waxaan iska dhaaf hala dhaho oo habeenkii hadday leed shaqo ka imaanayso oo kale hala doono hala keeno si marka wixii aan ugu taxdirno salaam bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga haddaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga salaam bank lacag ugala baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga akoonkaaga salaam bank ku maamulo si dhib yar salaam bank aada u mahadsantihiin.